dawladdeena ku jawaabteen waan akhriyay een runtii dadku ma la taariikhda ilaabane een bishii February ayay sidan oo kale ay dhacday oo inaga ka timi xagga een nin Soomaali oo fadhiya halka oo ka waxna farmaajo iyo fahad ay ka tirsan oo bushkareeniyay afrikaanka kale ee ku jira ee golaha oo waliba lacag u adeegsanayay ayaa arinta hadii aan la ku roon yahay een suurageliyay een tii uun baan maanta soo noqotay waxa la waxay laakiin ka bedelayso ciidamada halka jooga ama ay bedelaysa ma jirto farmaajo hore lagu qoray sidan oo kale danigaas dhowr goor loo qoray taa loo yero diiday farmaajo diiday hadii aan la ku roon yahay abi axmed baa xilligi dagaalka loo qoray intan iyo in ka badanba yani waxa la waxay ka bedelaysa arinta ma jirto laakiin nafis bay noqon kartaa nimankii da awooda gabay ee dagaalka ilaamiyay ee dagaalka ku socday inay dagaalkii uu gabaabsi yahay oo ay arintii soo gabaabsanaysan waxa ay dabar qaatay arintan u tahay oo een awl waxaynu maqlayna gooc cadaan qabsanayna sheekadii gooc cadaan qabsanayna waxa loo bedelay beesha caalamka iyo een lacag rusiyo ee maxayday masaajidada laga kacay iyo een hadii la ku rooyay gudahooda isku dirayo halkaas ay sheekadu ku dambeysay marka een waxay ka bedelayso anigu halka ima muuqato waanu dee u joogi doonaayo oo la noolaan doona waxa la waxay ka bedelaysa ma jirto ciidamada Soomaaliland dalkoodii bay joogaan laascaanoodna Soomaaliland bay horan u ahayd iminkana ahaan tahay dibna u ahaan doonta ma yahayn si dowlad laascaanood Soomaaliland sidii ay Soomaaliland Soomaaliya ugu biirtay ula midowday inoo la midowday ma yahayn midaynu wada lahayn bay ahayd taariikhdeennii hore iyo tii dambe la soo noqoshada waa mid looga codeeyay dowladda maanta joogta laascaanood one man one vote weeyaan marka dowladnimadu ma aha gabadh la guursaday oo la duday oo kale ama tida warqadeeda iga soo qaaday ninka maaha dowladnimadu caynka laascaanood Soomaaliland madaxweynaha maanta joogay dowladdiisa waa looga codeeyay golayaasha joogana waa looga codeeyay gar kasta oo la qaadana lama soo hor fadhiisan karo waxaa meelaha lagaga hadlayo marka waxba ka bedeli mayso.